madaxweynaha jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waftiga ballaarna uu hoggaaminayay maalmihii u dambeeyey howlaha shaqo uu ku sugnaa jamhuuriyadda Guinea caasimadda Sutay Conakry ayaa kasoo kicitamay dalkaasi soona gaadhay caasimadda waddanka Itoobiya Addis Ababa. Waftiga madaxweynaha Somaliland oo maalmihii u dambeeyey booqasho ku joogay dalka Guinea galbeedka qaaradda Afrika ayaa la filayay in maalinta berri uu soo gaadho magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xalqa Macaar Telefishinka Star Hargeysa.